qaar ka mid ah dadkii shacabka a ey isaga baxay degmada ceeldheer ee gobolka galguduud ka hor inta aysan la wareegin ciidamada dowladda soomaaliya ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan degmada halkaasi oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada dawladda soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka dadka barakacayaasha degmada ceeldheer ayaa maalmihii lasoo dhaafay kusugnaa duleedka degmada kadib amarkii kal hore ay al-shabaab ku amreen inay isaga baxaan degmada ceeldheer oo dagaalla-aan ay isaga baxaan al-shabaab mas-uuliyiin katirsan maamulka galmudug iyo xildhibaano heer federaal oo maalmahan kusugan degmada ceeldheer ee gobolka galguduud ayaa dib udejin ku sameeyey dadka dib ugu soo laabanaya egmada ceeldheer wasiir dowlahawasaarada arimaha galmudug cabdulaahi shiino iyo xilhibaanno katirsan baarlamanka galmudug oo kale ahaa nur cali cadow xildhibaan cabdulaahi abuukar olici oo dadka dib uga soo laabanaya kusoo dhaweeya ceeldheer ayaa sheegay in hadda amniga degmada ceeldheer uu yahay mid wanaagsan isla markaana dadka weli barakaca uga maqan ay dib uga soo celin doonaan